cadaaladda aniga karay jir wasaar ahaan ama ka shakhsi ahaan waxay ii tahay ahmiyadii koowaad markaan runta idiin sheego waa tiirka oo aasaaska ii ah dowladnimada waa tiirka aasaaska ii ahaa barnaamijkii xukuumadda ee aan horgeeyey baarlamaanka haddaan cadaalad la helin waddankan meel lagu gaaraayo malahan waa garan karaa caqabadaha iyo dhibka iyo duruufaha ku soo shaqayseen ee cadaaladda waa idinkaga garaabayaa waqtigii yar oo aan haysanno aniga iyo tiimka wasiirada ah waa ka xunnahay waqti yaraan haysanaa laakiin haddaan waqti fiican idiin heli lahayn aniga halkaana xafiiska furan lahaa si aan idinkula joogo oon idiin dhegaysto shacabkana u dhegaysto baahiyadiinna aadan ayaan warhayaa waa garan karaa waagii dhallinyarada ahaa gobolka banaadir oon haddaan joogno maxkamadihiisa wa lahaa aadi ayaan u shaqayn jireen wax kasta isku toosnaayeen laakiin hadda waqtiga iyo dhibaatooyinka iyo duruufaha adduunka isbedelay iyo dhaqaalaha iyo dagaalada aan ka soo baxnay ee dalkeenna aafooyinkeen ugu reebeen waa garan karnaa waa inaad taas u dulqaadanaa waana waxa aan waddankan u nimid waa naga go-an tahay dadkeennaan soo noqday ama dalka joogo inaan si cadaalad ah iyo hufnaan iyo inaan contribution waddankan gelinno marka aniga roobla ahaan waa iga go-an tahay cadaaladda inaan muhiimadda siiyo waa idinla shaqaynayaa waa idin soo dhoweynayaa waxaan kaloo halkan rabaa inaan kaga dardaarmo walaalkay iguu sheegay 50 qofood noo yimaado 25 waa eedeysana 25na waa maxaa la dhahaa dhibane waa runtiis waay laakiin haddana magaaladii iyo dalkii waa cabanayaa far baa laydinku soo fiiqayaa cadaalad daraa la tirsanayaa maxaa la dhahaa in jidka loo taagan yahay oo kiisaskooda ama faylashooda aan la qabanin haddaysan la soo xiriirin ama sida ay rabaan garsoorka tiimka markaa ka hortegay ama soo dhoweyna aysan ula dhaqmin waxay sheegaan inay ku dulman yihiin halkaa iyagana waa dhegaysannay waana dhegaysan doonnaa idinkana iyagaa ka tirsan tihiin iyagaa matashiin maahan inaad ka diidaan maahan maxaa la dhahaa inaad si kale u aragtaan adduunkan kama dhammaanayso cabasho iyo eed intaan noolnahay intaan ka dhimanayno ilaa akhri laga gaaray waxay way soconayaan waxaa loo baahan yahay wanaajin iyo ka warhayn shacabkan xaqiiqda markaa idin sheego iyagana waa dhiban yihiin ya haddii 25-kaas eeday oo wax soo eedeeyay aad dhahaysiin waa eedaysanayaasha waxaa jirto qaar saxan uga jiraan waasuwada ognahay dhammaanteen suuqa waa la xiriiraa telefoonadeeda weli aniga ma dansano waa layla soo xiriiraa saan hore idinkugu sheegay haddaagana u sheegay galaaliya waa in cabashada wax laga qabtaa dadkan waa dadkeenni meelay aadaan malahan meelay ku cawdaan malahan cid u maqan malahan waxa ay sugayaan waa garsoorkii cadaaladda marka waa in sida ugu horeysa wax looga qabtaa anigana halkan waa usoo badnaanayaa maadaama aan uu yahay cadaaladda tiirka koowaad oon ahmiyadda siinayo garab istaagayaa waa ogahay ustaad saalax waa sheegiyay budgetka aan ugu talagalna wuu yaraa wuu garan karaa wasiirka aad ugu dooday waa doodi ugu badnaa laga bixiyo miisaaniyaddan isaga soo jeediyey anigana garabaan ku siiyay xaqiiqdii laakiin duruufahana haysto waa ka warhaysaan dhammaanteen duruufo adagaa waddan ku jiro duruufo adagaan waddankan kaga shaqaynaynaa dhammaanteen midninka qofka ugu sarreeyo ilaa qofka ugu hooseeyo marka idinka waxaa laydinka rabaa waajibaadkaidin saaran inaad gudataan umadaana aw cadaalad fashaan cadaaladaa dhammaanteenna wada deeqdo aniga maanta meeshaan ugu sarreysa haddaan joogo berri waa imaanayaa dadka oo waxaan ka mid noqonayaa bulshada qeybaheeda hoose berri waa idiin imaanayaa marka haddaanan maanta waddadii aan cadaaladdaas ku heli lahaa aan hadda samaynin anigana berri dulmanaa noqonayaa idinkana sidoo kale qofna ma qorin inuu maanta meesha aa wada joogtaan u wada joogo waxaan waa darajo ilaahay bosishana wada joogtaan kaalimaa wada joogtaan berri meesha aa joogtaan meel ka hooseysa tegi karnaa ama bulshadii aan u noqon karnaa waxa aan beerano ayaan berri helaynaa waxaad maanta samaysaan hadday xun yihiin inaad idinkana berri wax fiican helaysaan ha ku talagelina waxaan waxaa waa ilaaha bixiyo milkiyaddan iyo darajadan inaan shacabkaas sida u danqanayan uga danqana waa muhiim waay shacabka ha loo nax walaalayaalo ilaahay ka cabsado mas-uuliyiintiyaa tihiin eed qaadayaalaa tihiin nin mas-uul qaada waa nin eed qaad wax kastoo aad tiraahdid maxaa la dhaha waa saxsanahay ama waa nalaga gardaran yahay mar kasto bulshada way saxan tahay taas horta xisaabta ku dara ciddaa meeshaan u fadhina maahan caruurtiinni maahan reerihiinna maahan eheladiinna shacabka soomaaliyeed halkan u fadhinaa inaan qaadno waay mas-uuliyadda shacabka soomaaliyeed ay naga filanayaan oo ah inay helaan cadaalad sax ah ku salaysan hufnaan iyo is-aaminaad